Soomaaliland ayaa go'aamada ka soo saartay heshiiska ay dhawaan la gashay dawladda Itoobiya ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi. Waxana ay sheegtay inay fulidda heshiiskaasi ku xiran yihiin shuruudo adag oo loo baahan yahay inay ka soo baxdo dawladda Itoobiya. Go'aamada tani maanta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ayaana waxa ay meesha ka saareen tuhun badan oo dul hoganayay. Heshiiska ay dhawaan wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed. warbixintaynan ayaynu ku falqaynaynaa nuxurka war saxaafadeedka xukuumadda Soomaaliland ayaa warka soo saartay heshiiskii ay dhawaan wada galeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasi oo ay labada dhinacba u arkayeen inuu yahay mid taariikhi ah maadaama oo ay Soomaaliland aqoonsi ku helayso 33 sanadood ee ugu dambeysayna u soo xusul duubaysay oo uu ahaa hadafkii ugu weynaa ee ay shacabku u soo samrayeen Xukuumadda Soomaaliland oo 3 qodob ka soo saartay heshiiska kan ayaa waxa ay ugu horeyn meesha ka saartay in dawladda Itoobiya dhulka la siiyay ama se laga iibiyay taasi oo ay sheegtay in laga kireeyay sida oo kalena ay Soomaaliland ku beddelatay aqoonsi caalami ah oo ahaa waxa ugu weyn ee ay raadinaysay sanadihii ugu dambeeyay Soomaaliland ayaa waxa ay meesha ka saartay hadallada waxba kama jiraanka ah ee ay siyaasiyiinta Soomaaliya sida diblomaasiyadeysan shacabka ugu kala fogeynayaan taasi oo ah in la iibiyay badda Soomaaliland ama se dawladda Itoobiya la siiyay oo ay qaadan doonto Lambar laba dawladda Soomaaliland ayaa sheegtay shardi adag inuu ku xiran yahay la kala wareegida heshiiska iyo saxiixitaankiisa kaasi oo ay ku ansixinayso marka dawladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland kadibna uu bilaabmi doono hawlgalka fariisinka laga siiyay badaha Soomaaliland ciidamada Itoobiya oo si rasmi ah u soo degi doona qodobkani oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland markii uu heshiiskan safgarad ku gelayay magaalada Addis Ababa ayay si weyn u sii adkeeyeen mas'uuliyiinta war saxaafadeedka soo saaray oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo dhammaanba shacabka Soomaaliland ka saarayay shakiga iyo sida oo kale su'aalaha badan ay iska weydiinayaan heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland waxana uu sheegay inuu jamhuuriyadda horumar u horseedi doono maadaama oo ictiraaf caalami ah ay heli doonto kaasina uu ahaa hadafka ugu weyn ee ay leedahay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee kulmiye oo ay dhammaanba ku sugnaayeen xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi ayaana ay go'aamadani ka soo baxeen qodobka saddexaad oo ahaa mid loogu quusgoynayo dowladda soomaaliya ayaa maxamed kaahin axmed waxa uu sheegay Soomaaliland inay u madax bannaan tahay dhulkeeda sida oo kalena dastuurkeeda oo keliya loo raacayo kaasi oo waxa uu ogol yahayna ay xukuumaddu fulin karto wixii aanu ogolaynina ay ka mamnuuc yihiin oo ay kula xisaabtamayaan shacabku mas'uuliyiinta ay doorteen tanina ay tahay kalsooni ay dadweynaha Soomaaliland haystaan iyaga oo aan cidna baddooda iyo birigoodaba u daba fadhiyin heshiiska ay iyagu qorteen iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu maamulayo waqtigan ay xukuumaddani u horseedeyso guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo dhinaca arrimaha dibadda ah kuwaasi oo 33 sanadood ee ugu dambeysay lagu rajo qabay mar uun inay suurtagalaan dawladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa iyaduna waxa ay hore u sheegtay marka ay la wareegto fariisinka military inay aqoonsiga Soomaaliland ka hawlgeli doonto hase yeeshee diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo xukuumadda oo isgarabsanaya ayaa waxa ay daaha ka qaadeen in aanu heshiiskaasi suurtagelin haddii aanay dawladda Itoobiya aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqin ka hor inta aan heshiiskaasi safgarad la saxiixin ama si aanay iman fariisinka military ciidamada waddanka Itoobiya ee badda tanina waxay ku cadaynaysaa tubta ay ku hogaaminayso xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Biixi marnaba inaanay shacabka madmadow ka gelin